aan karsatay one day surprise ku taa marka waa adiga oo telefoon isticmaali jirnay la ah ama telefoon Chinese oo iPhone 16 lagu keenay sidareemisa macnaa was maanta waxa la daayaa kana waa adiga oo aan wiliga ninkaaga daa ku geedo ku keeno dhowrka tiinadood was ku soo xiray maanta ku soo wareey marka gabdhahaas waxa dhig kara waa arebo okay habaar ka gabar maalin walba uu migaaf ku marsan yahay waxa ku dhacay xanuunka loo yaqaan kalsooni darro kalsooni darro xanuun la yiraahdo yaa gabadhaasi biidiga mar walba gabar hadda aragto uu migaafka uu isaga marsan yahay maanta hadda gabadhaas oo kala kulanto nino ama gabadhay hal mar ka badan fiirin hadii ku tilmaamo qurxoon aan ahaa dhe isaga camirniyiintu dhis waxa macnaha badan kuma jira ixtiraam hadii aad aragtaan marwo la qabo gabar marwaho la qabo oo mar walba telefoon ku jirto oo murmayso oo xanta aad u jecel oo ama doodaysa waxaa hubaal ninkeeda qancin waay inay maseelsan tah inaysa salaada ilaahay dukaan taal ku salaata inay istaraas xoogan ay qabto ay ku dhex qarinaysa murunkan iyo doodan iyo buuqan arintaas waxa bii kama dhibca naag la qabsay naag la qabo ninkeedu joogo ilmaheedu joogo say maantaas oo dhan ugu dhex jirtaa waxaas say ugu dhex jirtaa okay okay waxaa soo hara marka faaraxyaasha ku socona faaraxyaasha laga dhaansana cadaalad ka dhigahaa nimanka ku soco marka daayro maya gabdhahan dhammeeyo gabdhaha toban qodob waa inaan gaarsiiya gabdhahan dhammaynaya nimankana waa cadaalad samey labadooda ha nimankana ku soco haddii aad aragt gabar mar walba jeclay cadaarashada xaflada iyo wareega waxay ku soo barbaartay guri fasaxaada ama waxay ku lug xiratay dumar dhaqan xun oo fasaxaada haddaa aragta naag maanta oo dhan aroos usi socoto oo un sii libisan oo xafladaha taagan meeshii ku soo barbaartay guri fasaxaadaha ama waxay ku lug xirantay oy la saaxiibtay naaga dhaqan xun oo maskaxda ka xaday dadka caadiga ah ma samayn karaan inay maantaasoo dhan xaflad dhex taagnaadaan inay maantaasoo dhan un libistaan aroos aadaan ma samayn karaan gabar caadiga ma samayn karto ha ma samayn karto okay okay waxaa sheekadan qodobkan oo aan ugu magac diri karo chapter 7 xiisa gaar u leh haddii aad aragtid gabar iyadoo weyn ku soo biirta fanka ama noqotay wariye tv ka shaqeeya waa garoob uu stress ku furan yahay haddaa aragto naag fanka ku soo biiraysa ama wariye tv noqonaysa iyadoo weyn waa garoob uu stresska adduunka ku furan yahay maxay hadda u samaynay ninkii hore is illuusiinaysaa boogihiiba iska illuusiinaysaa waxay raadinaysaa bulsho saxmada oy isku mashquuliso oy wixii soo maray uga maydhato oy isku waxaas daraamay samaysanaysaa waay waxaa soo haray qodobka qodobka sideedaad gabdhaha ilaa labaatan qodob aad idinkaa laakiin caawa toban aad kugu soo koobaa faaraxyaashan ku soconayna idinka toban aadan kugu soo keenaa toban caawa gabdhow gabdhow caawa mid kastaba hees qiimayso ha sideed qodobka sideed haddii aad aragtid marwo ama gabar la qabo ku faanayso ninkaygii baa dahab ii geday guri qurux badan buu ii geday lacag aan ku dalxiis waa beenlay wax ka jiraa himale haddii kugu celiso waxaas nafteedaa hafraysaa waxa aad arkaysida gabadhaan samaynayso oo dhan walaahi bila walacagteeda balaaye iyo cadow aan u jeedinaa dumarka uma muuqdo cadow wadooyinka u taataaganaa jira oon la arkin oo waxbaa baalihiiga yaacay caadi ah
waaso dan dabkan igay guriga waxas waa ayo tudeeda waa hagbadeeda waa lacagtay shaqaysatay waxaasi waa imka Soomaalisa buma ahaba umu samaysna waxas ay ka sheekaysay Soomaalida in kale ninku saas buma ahaba okay qodobka 9aad ilaa chapter 9 gabdhaha guurka ka raagay helfaha u qaada buuqdan oo ina qor rabo weey oo aan ku fiiriyey dareen halimuhu guurka raagay chapter 9 chapter kaas 9 wuxuu ku leeyahay hadii aad aragto ku leeyahay gabar qurux badan oo gabadhnimo ku gaajisay dunsan jir rumaysa ama ay rumaysanin waxa qabajin ama waa bented oo gabar ma aha oo way qaraabatay ama farsamooyin ayadu u gaaray istimaasha ama waa qof dabeecad xun oo xaalkeedu aad u sahal yahay aad iyo aad u dabeecad xun oo xaalkeedu aad u sahal qodobkaas qodob fiican ma war maxkamada qodobkaas ka saara war qodobkaas war qodobkaas laga saara maxkamada war qodobkaasi maxkamada ma anfacaya laga saaro halaga saar ha sodo strangera gabar baana no adinno haswadin waya okay qodobka ugu dambeeyay waxaan ka dhignaa qodobka ugu dambeeyay 10aad ya haddaan aragto marka qodobka aan loo naxariisana gabdhe waa una naxariisana qodobkan garoobada ayuu ka hadlayaa nimanka dibka badan ay soo qabay waa ugu naxariisanaynaa waana ugu ixsaan falaynaa waana ugu cudur daaraynaa laakiin ninka rajada kale hoow inaad qodobkan 10aad ee chapter 10 la yiraahdo hadii ay kula tahay oo rajo ka qabto sukaansato hadda iska tag haddaa qabtana hadda iska fur maba qabi kartidba ha ku mashquulin faraha ka qaad qodobkan wuxuu ku leeyahay hadii aad aragtid wuxuu leeyahay garab shaki badan oo buufis qaba tusaale ahaan aad rumaysanayn waxaad u sheegtid gabadhaas waa dhibane waa dhibane uu soo qabay nin aad u xun oo been badan oo soo dhibaatay waana adag tahay inaad la noolaato mabalada noolaan kartiin ba oftan qalbiya loo soo baabiyey so inay ku aaminto hey hati ka ta waa 10kaas gabdhaha caawa kuwinsosoy iyo beelahiraan ha u hadlaano xaqooda dumarka waa in fasax yaa soo qabtay anaa ku soo qabtay okay waa joogaya abraan waa the haters my number one hater is Somo waa the haters cool hey ragga u gudbtay waa balaha naga raftay way ataqa falanqaha la geliyo tobanka gabdhaha aan ku eedeeyay tobanka faraxyaasha waa laga hayaa laakiin tobankan gabdhaha daara faraxyaasha habeenta ma ka dhig adiga la sheekada waxa laaba saabinta ma ka dhig ah horta caawa hala seexdana horta horta caawa hala seexdana tobankaas qodob hala seexdana ha baasha biil kale biil aan qaadanay anaga waxaan waxa soo soo qaadanay waxaan baraynaa in mar leedii wacdi karo mar leedii keen kara sheekooyin nolosha ku saabsan ay gabar uu balad qodoga daahir cala soo caawa aanu iga hadla baasta dhan ugu dhiga hadlay gabar ka ninkasta uu leeyahay walaal aanu iga hadlay inaan psychology ahaan idinla sheekaysan karno yaa idin barayna walaal partiga dambana ila hadlay islaata ahay walaal gabdhaha qayb ka mid ah la sheekaysatay daahir qodob qodobada aan soo qaatay qodob soo siiyo qusiyey qodob beelahiiraan qusiyey qodob manaal qusiyey qani qodob wuxuu qusiyey gabadha la yiraahdo hani maxay ahayd gabadhi isheeg hani maxamed intaas na waa idaaft laata aamina kusoo garaada what the fuck qodob wuxuu qusiyey hani shire
قضب حقوس بي قضب حقوس ياسمين جينا وعكست قضب بوها.